رمضانه هل هلاله يا حلاوه النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوه النور يا جماله، والسعد هلاح اهلا اهلا رمضان والكن افراح، اهلا اهلا رمضان والسعد هلاح اهلا اهلا رمضان والكن افراح، اهلا اهلا. tan labaad ugu faafitaanka badan su'aalaha marka aniga la yifir midaas oo ku wareegaysa maskaxda dadkan muslimiinta ahayn waa muslimiintu waa asal raac badanana anaga hadaan muslimiin nahay arinta dhibaato ayaan ka muujineynaa mana garanayna sidaan ugu jawaabi lahayn waa maxay macnaha erayga asal raac marka la qeexayo erayga asal raac waa shakhsiga raacaya asalada shay cayiman tusaale ahaan xisaabta oo kale haddii uu rabo qof inuu xisaabta ku noqdo qof aad u yaqaana waxaa ku waajiba inuu ogaado raaco dabaqo asalada xisaabta haddii uusan asal raac ku ahayn maadadaas xisaabta ma noqon doono mid cilmi badan u leh maadadaas xitaa qofku hadduu rabo inuu noqdo saynisyahan wanaagsan waxaa laga maarmaana inuu ogaado oo barto raaco dabaqo asalada sayniska haddii uusan asal raac ku ahayn cilmiga sayniska ma noqon doono saynisyahan wanaagsan suurtagal maahan inaan dhammaan dhahno asal raacyadu waa isku mid yacni kulligooda wada wanaagsan yihiin ama kulligooda wada xun balse waxaa waajiba inaan cuskanno waxa ay asal raac ku yihiin marka waxaa inoo suurtagala inaan qiimayno miyuu xun yahay mise wuu fiican yahay haddii agteenna uu yahay tuug bulshada ku dhex jira oo asal raac ku ah tuugnimada xayla shaqadiisaaba tuugnimo ah arrintaas way dhibaysaa bulshada si kale haddaan u dhigo haddii aan haysano dhakhtar asal raac ku ah shaqadiisa taasoo ah badbaadinta kumanaan ruux waa arrin u wanaagsan bulshada haddaba inagoo cuskanayna waxa uu asal raac ku yahay qof markaa waa waajib inaad qiimayso qofkaasi adoo waafajinaya wuxuu asal raac ku yahay maadaama mawduucana i quseeyo aniga waxaan ahay muslim asal raaca waan ku faanayaa inaan ahaado muslim asal raac ah maxaa yeelay waan garanayaa waan raacayaa waana ku dadaalayaa inaan joogtay asalada islaamka sidoo kale waxaan ogahay inaan la helaynin asal ka mida usuusha islaamka oo bini aadamka dhammaantii ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa inay jiraan asalada qaar ee laga helo diinta islaamka middaasi uu u malaynayo ninka aan muslimka ahayn inay ka soo horjeedo bini aadamnimada balse isla ilbiriqsiga aad u jawaabayso oo aad u sheegaydo waa maxay sababka caqliyeysan ee looga helayo asalkan diinta islaamka ma helaysid markaasi qof ku sugan caalamkan oo ay suurtagal u tahay inuu soo qalindaarsado asal ka mida usuusha islaamka midka ah oo ka soo horjeeda bini aadamnimada dhammaanteed haddaan u noqono taariikhda waxaan ogaanaynaa marka la waafajiyo qaamuuska webster erayga asal raac waxaa loo adeegsaday markii ugu horreysay tilmaamidda koox ka mida maraykanka kirishtaanka ah waa xilliyadii hore ee bilowgii qarniga laatii koowaad kooxdaasi kirishtaanka maraykanka ah waxay ka soo hor jeesteen kaniisadda waxayna dhaheen kaniisaddanu markaas horaan waxay rumaysnaed in fariinta injiilku si kaamila uga timid allah kuwaasi kirishtaanka ah ee brotestantaha ah waxay ka soo hor jeesteen kaniisadda waxay dhaheen keliya maahan in fariinta baybalku ka timid allah balse eray kasta iyo xaraf kasta oo ka mida baybalka wuxuu ka yimid allah haddii uu sugo midkood oo uu caddeeyo in xaraf kasta iyo erey kasta oo ka mida baybalka uu ka yimid allah haddaba dhaqdhaqaaqaasi waa dhaqdhaqaaq wanaagsan si kale haddii uu sugo midkood oo uu caddeeyo in xaraf kastoo ka mida iyo erey kastoo ka mida baybalka uusan ka imaan allah subxaanahu wa tacaala haddaba dhaqdhaqaaqaasi ma wanaagsana markaan aqrinayno qaamuuska oxford oxford wuxuu leeyahay asal raac waa shakhsiga laasimaya weliba si adag tacaaliimtii hore iyo kutubtii muqadaska ahayd ee u gaarka ah diin kasta balse markaan fiirino nusqada la tafiftiray ee qaamuuska oxford kala duwanaansho yar ayaan helaynaa waxay leedahay asal raac waa shakhsiga laasimaya weliba si adag tacaaliimtii hore iyo kutubtii muqadaska ahayd ee u gaarka ah diin kasta khaasatan diinta islaamka gaar ahaan islaamka waxaa lagu daray nusqada la tafaftiray ee qaamuuska oxford isla marka aad maqashaba erayga asal raac maskaxdaada waxaa si toosa ugu soo dhacaya muslimka muslimiintu waa asal raac muslimiintu waa aad adag yihiin annagana haddaan muslimiin nahay waanba ka cudur daaranaynaa waxaan leenaa maya maya ma ahi asal raac ma ahi nin aad adag anaa dhahaya waxaan ahay nin aad adag ku aad adag runta ku aad adag cadaaladda ku aad adag dhimrinta ku aad adag naxariista ku aad adag jacaylka midkood ma ii sheegi karaa maxaan u ahay qof ku adag runta ku adag cadaaladda ku adag jacaylka ku adag naxariista ku adag dhimrinta
ما وحهم با ما حاك قلدن إننا هذا قف أذاك قرآن كوه شجعي إني واجب تاعي إن النقطة قف رنت كوه أذاك صورت قال ما إن رنت أذاك غيبه هاتو مرك رنت كوفة إذين سنة رنت شجعي سا مرك سكوفة إذين إن نهر مشجعي سا قرآن كوه كوه شجعي إني واجب تاعي إن هذا قف رنت كوه أذاك عدالة كوه أذاك هذا بعه ضيقة تاعي قف رعسان السلام ككون أذاك محي واجب كوه هويس إن تكو أذاك كاتو لم رنت كوه أذاك كاتو رنت كوه أذاك كاتو عدالة وح واجب إن النقطة كوه أذاك جهاد الصح بقى ما أهان إن كوه أذاك كانت جهاد غلط balse muslim ku xaq u waajib inuu ku adadkaado raacitaanka quraanka alle wuxuu ku leeyahay quraanka suuratu baqara suurada labaad aayada 208 alladhid udkhulu fi thilmi kaffa ku amal fala islam ka dhamaanti ma ahan qayb kamida hadaba maxay muslimiintu u cur daaranayaan warbaahintu waxay weeraraysaa islaamka aadan ugu xunnahay hadii aanahay muslimiin iyadoo jirto inaan raacsanahay diinta ugu wanaagsan balse haddana maxaan u cabsanaynaa inaan u cudur daaranayna hadda waa waqtigii laga din lahaa miiska